kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda caalamiga ah ee Badar ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid a ardayda jaamacadda Badar. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Badar Abwaan Jiheeyi. Ardayda kulankani loo qabtay iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Badar Mubaarak Ibraahim Aar ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Ujeeddada kulanka maanta wuxuu ahaa hoo jaamacaddu waxay samaysay naadiyo clubs oo afar ayay shan baa la sameeyey, laakiinse afar baa maanta shaqo galaya. Waxaa la sameeyey naadiga hal abuurka iyo tiknolojiyada oo ka shaqayn doono wixii hal abuur iyo tiknoloji ku saabsan. Waxaa la sameeyey naadiga arrimaha bulshada oo ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo wixii ku tacalluqa. Waxaa la sameeyey naadiga akhriska iyo qoraalka oo ka shaqayn doono inuu kor u qaado akhriska iyo qoraalka. Waxaa la sameeyey naadiga waano oo ah muxuu ahaaye korqaadida arrimaha shareecada iyo qur-aanka. Afartaa naadi baa dhaqangal noqday doorasho xor iyo xalaal ah. Doorashada waxaa ku guuleystay billaahi way madada ku guuleysatay afar guddoomiye. Halkan aan jeclay kelmado kooban inay ka jeediyaan ayaa ku soo baxay. Waxaa kale ku soo baxay maamulkii la shaqaynayay iyo boorkii rutiya dabagalka ku sameynaya. Waxaan ugu talagalnay jaamacadda joogtaan ardaygu intuu jaamacadda dhiganayo waa inuu kow waxyaalo badan oo galaaska aan lagu dhigan ayaa loogu talagalay inaad ka faa'iidaan. Su-aasha u muhiimsan ee isweydiinaysaan waxa weeye naadiyada maxaa laga faa'iidaya? Kow waxaa loogu talagalay inaad ka faa'iidaan soft skillska dhan inaad ku barataan xirfadaha caalamka maanta haysta ee soft skillska loo yaqaano inaad runtii ku barataan baa lagaba, hadday noqoto hogaaminta, hadday noqoto allahuma salli calaa maxamed critical thinking innovationka, in allahuma salli calaa team buildingka, allaha soft skillska la yidhaahdo inaad ku barataan naadiyada ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa ardaydu wax badan baa marka qaar ay runtii qiisayaan inaad xirfado gaara bartaan public speaking ama sida wax loo qoro. Waxaan ugu talagalay xirfadaha ardaygu gaarka ugu baahan yihin oo dhan inay naadiyada qabtaan oo naadiyada ardaydu soo dhex maraan. Markay soo dhex maraanna markaa macalinka u fiican jaacadu u xusho arday kasta halkaa uu ka galo. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Badar iyo weliba qaar kale oo ka soo qayb galay munaasabaddaas oo uu ka mid yahay Abwaan Jiheeyi iyo weliba ardaydii kulankaas loo qabtay ayaa geestooda iyaguna yidhi waxaa loo baahay oo kale inaynu waxaynu matalaynaa jaamacad guddiyaynu nahay inaynu ku dhaqanno dhaqan wanaagsan, akhlaaq suuban, islaamku inaga muuqdo oo waxa weeye aynu noqonno dad markaa toosan oo akhlaaqdii islaamka xambaarsan, kana muuqato dhaqankooda iyo sifaadkooda iyo waxqabadkooda intaba ka muuqato. Caawa waxaynu u fadhinaa waa barnaamij runtii noqon doona barnaamij ay harsadaan dhammaan barnaamijyadii qubanaha ahaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij caweyska jaamacadda Badar, waxaana ajendaha iyo muhiimadda koowaad u tahay shaacinta iyo ku dhawaaqista naadiyada jaamacadda. Waxaa raaci doona arday iyagu bilihii iyo maalmihii u dambeeyey qaadanayay koorsooyin bilaash ah oo bixinaya websaytka macalin doon. Runtiina imtixaankoodii galay, dadaalay. Ardaydaas oo ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay abaalmarin la siin doono. Runtiina waxaa xusid mudan inay jaamacaddu kharashkooda ka fargaraysay. Waxaan gudagelayaa doodeeda si toosaan aan u bilaabayaa. Waxaana ka hadlaysaa afar qodobba keliya. Qodobka koowaad haddaan ku horreeyo wuxuu ka hadlayaa naadiga xilima la aasaasay, sidoo kale muxuu aasaasan yahay amba muxuu taagay. Qodobka labaad waxa uu ka hadlayaa muxuu naadiga u hirgalay muddadii koobneyd ee uu jiray. Sidoo kale qodobka saddexaadna waxaan kaga hadlaynaa waa maxay qorshaha guud ee naadiga arrimaha bulshadu doonayo fuliyo sannadka 2024. Qodobka u dambeeyaana waxa weeye
فرين جود ولا وداعي يا أرضي تام هذا أم بعدين نادي النادي هو حلا أساسي وهو النادي جوري إمان خميسة سنة كله لقى أساسي تام هذا لقونا يبفر وهاي بيشي كوبال لبديدي لبدو كن يا فري لاتكي أي النادي نكوسري النادي وحياة بها ودونه يو أم بيو تاعي وحوي وحوي تاعي وحكا قبشرة باهيها بشرة ينو باهيها بشرة ينتقد sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa wacyiga bulshada iyo inuu wixii iska xil qaamo uu danyarta inuu iska xil qaamo inuu danyarta sidoo kale si hufan ugu adeego oo waana waxyaabaha uu koobsanayo muxuu hayay naadigaygu oo wuxuu aasaasan yahay waxa weeye inuu bulshada u adeegno qodobka labaad naadiga muddadii uu jiray maxaa u hirgalay balse muxuu ahaa waxqabadadii ay ka qayb galeen kolley magaca naadiga aqsiga qoraalka ayaad ka garanaysaan wuxuu u taagan yahay waxa uu qabanayo iyo halkuu hiigsanayaba waxaad ka garanaysaa magaca uu sito ee uu xambaarsan yahay si kastoo magacabaad ka garan kartaan waxaan jeclahay wax yaroo kooban inaan dul istaago oo waqtigu ina hayo marka koowaad naadigu wuxuu u taagan yahay oo qodobka ugu muhiimsana qodobka koowaad u taagan yahay yoolkeennu waa inaynu helno bulsho akhriska qoraalka helin u tahay waddada ay ku gaadho horumarka ifiyo akhraba si ay u hesho ilin amba iftiin ilineed u hesho ay ku gaadho dunida kale ambay ku ibsato tagtada iyo timaadada iyo tagtada iyo taaganta iyo timaadada marka ay ka eegato wuxuu akhriska qoraalku qayb weyn ka qaadan doonaa oo magaciisa uu sitaa oo magac aad u xambaarsan yahay laba lakab oo waaweyn oo xambaarsan yahay ugu horeyn horta naadigu wuxuu taagan yahay horumarinta ganacsiga iyo tiknoolajiyada meelahan xoogga saarana waxaa ka mid a barashada halabuurka ganacsiga waxaa kaloo ka mid a qorshaynta bilowga ganacsiga waxaa kaloo ka mid a tallaabooyinka ganacsi guulaysta waxaa kaloo mid a habka loo helo maalgelin ganacsi keliya ma wadno tiiri inaanu ka sheekayno sida aynu inta badan ku aragnay jaamacadaha laakiin waxaanu wadnaa in si practicala loo helo oonu keenno khubaro ku shaqaysa ganacsi leh wax badanna ka garanaya taargetka koowaad iyo muhiimadda waxaanu siinay ardada jaamacadda kolley sian ka fahmayno magaca naadiga iyo maaragtay naadigu wuxuu taagan yahay waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa dacwadda iyo faafinta diinta islaamka innagoo ogsoon diinteena suuban ee islaamkooyin xagga gaadhsiisay in maaragtay diinta la faafiyo oo qof walbana faafinta diinta waxay ka noqonaysaa intuu garanayo inuu maaragtay dadka kale uga faa'iideeyo oo maaragtay dadka kale uu gaadhsiiyo si wada ogsoonnahay jaamacaddan dhiganaynaa dee qof walbana waxuu bartay markaa waxaa la doonayaa hadduu ilaahi subxana wa tacaala idmo in qof walba bulshada maaragtay kaalinta ugu jiro in maaratay u buuxiyo naadiyada afarta naadi ee halkan lagu aasaasay iyo maamulkoodaba naadiga akhriska iyo qoraalka iyo naadiga dacwadda iyo qur-aanka naadiga arrimaha bulshada iyo naadiga halabuurka iyo ganacsiga waxaan salaamayaa dhammaan ardayda kale iyo macalimiinta jaamacadda albeder iyo maamulka kale jaamacadda iyo hawadeennada ka hawlgalaba